oo isagu toosh mooyaane wax kale sidana wuxuu halkan uu marmaraya waa dhexmare oo kulba tooshkooda ku qotaa saqadhaan tooshku ku qabanaya horta noocaas ahayd meeshu anugu markaan dhan walba maskaxdeyda ka wareejiya meel laga dhici karo oo la haweysanayo wan ka waaya si walba xitaa waxaan ka fikirnay ninkan askariga hadduu bal qori iyo furayaalun hayn la furay fura ma sito furaan annaga nagu xidhaan odagaa fadhiya labada halbaab dhexdooda isbatooraha furayaasha haysta furayaashii ma hayo albaabkan dee aada iskaga furli hadduu baastuule sidan laa soyn lahayd soo kaag maraya la gaadilaa hub ma sito marka dhan walba markaagna taas waxay noqotay waxaan suuro galeen intii aan ku jiray dhowr qof baa lagu fuliyey dilka dilkana waxaa la fulin jiray maalinta arbacada ayuunba horta qofka lala xaadirinayaa loo yeedhayaa loonayaa dardaaran maalinta arbacada waxay noqotay maalin ay qolada qabto ay necebyihiin ilaa galabnimada markay galabnimo gaadho casarba haddii gaadho oo arbaco tahay qoladan qabto qur-aan maydhan bay wada akhrisaansa dabeedna ilaa marka loo kaabta la gaadho inaan lagu qufulay la tago markaasun baa la ogaanaya inaan arbacadan cid lala baxay sidaan markii dambe dee ka baranay laakiin arbacadaasi maalin ay qoladan neceb yihiin bay ahayd raggii aan anigu ugu tegay intaan ka xasuusto waxaa ka mid ahaa sheekh ismaaciil carab isaga waxaan maqlay inuu dhintay sheekha weyn oo dil ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa de intana isku isahayn afartayada marka laga reebo intii meesha aan ugu tagnay maxamed maxamuud maxamed hurdiwaa isna lagu naanayso oo imikaba jooga ninkaasina ka mid buu ahaa waxaa kaloo ka mid ahaa nin nuuruddiin la yidhaah oo dhaga cuslaayo haddaad maanta oo dhan la hadlayso nuuruddiino ku maqlin marka laakiin silsiladda la furayo silsiladdan qofka dilkaa lagu xukumayo lagu xidxidayo weliba aayar furaan dhaalam hadday tiraa isagaa nagu hormaqli jiray markan kale caadiga haddaad maanta oo dhan nuuruddiinoo leedahay kuma maqlayo dabeed ninkaa nuuruddiinna ka mid buu ahaa nin xasan la odhan jiray isna ka mid buu ahaa kaa dilkii waa lagu fuliyey iyo nin kaloo talow maxamuud buu ahaa oo isna burco laga soo xidhay xasan iyo maxamuudka isku qol bay ahaayeen iyo nin yaroo askari oo laga soo xidhay isna berbera saddexdaa intaan joogay dilkii waa lagu fuliyey waxaa kaloo lagu fuliyey nin yar xanuunsanayo maxamed la odhan jiray oo qol gooniya ku xidhnaa oo meesha ku xanuunsado kuba ku khafiifay haddana maca khafiifkiisii way la baxeen oo way toogtay kaana way la baxeen waxaa kaloo iyadana ku jiray niman loo keenay oo mar laga soo xidhay iyagoo isnaba dagaal dhacay lasoo qabtay oo midna luka jabnaa oday reer burco magac weyn baa dhalay imanka iga yar maqaya magacii mid ahaan nina nin kaloo ciidamada isanabhaayo oo weliba dir ahaa isna halkaa kaga taallay naaska dushiisa labadaasina way nagu nala joogeen wax yaroo habeenaay noo hoydeen iyagana markii dambe dilkii way ku furiyeen adigu sheekada qabto xaaladeedu waxyaaba badan bay lahayd laakiin ilaahan ka soo qaadanaya mid layga sheekeeyey oo hurdiweegaas iiga sheekeeyey iyadana qiso ka dhacday meesha laba ninoo marka dee la saaro ee lasoo la yidhaaha qofku dilkii waa lagugu fulinaya habeen buu xiro guusha ku jiri jiray qol baa lagu xidho gacmahataa dee lugta meelo birayaro noocaas ee loogu xidhay gacmaha oo nin odayo nin kaloo isna ciidanka ahaa kan ciidanka ahaa cadeeya baa la odhan jiray kalena nin odayo buu ahaa imika magaciisii kaasina wuu iga maqanyay labadaa nin waxay isweydiiyeen
iyagoo xeraguulo brito kale la doonayo in la toogto, ayaa odaygii weynaabaa ninkii ku yidhi, maxaad ka tagtay caruur? Dabadna ninkii baa ugu jawaabay, de weli maynaan dhimana, waan noola, laakiin hadday sidooda noqoto inan baan ka tegey. Adigu maxaad ka tegeysaa? Yacnii sheekadaas waxa u ekaatay dad dee aakhiro kale isku wareysanaya, maxaad ka tagtay, muxuu ka tegey baa dee la yidhaha qofku ku dhinto, laakiin qof nooloo la leeyahay maxaad ka tagtay? De waxay ka dhacdaa un meesha meelaha qabtoo kale saac. Soo dhawow, qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee ku samaysay shirkadda Telesom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah, ku shubo $0 oo hel 1 GB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah, ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah, ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah, ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah, ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah, ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah, ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah, ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah. Garaac dollar xidig 88 5 gees ama shilinka xidig 225 gees. Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom.